بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يال صاحب يال وحاد كسر واتان فلقين قاره وان دير الدكو ساري دونو دقال كعلوس كول عي ودن كي يكرين فلقين تنان داود يال وحاينو سي قاره دير الدكو ساري دونو سوابتا اي إلا اي حد تاقيره بيامد دقالي اسين لأيين رير قلبات كي يناتو دل كي يكرين ودولان لغو سوقادي ما دام اي حلي كستايكو العليان إن أي تاجر الصينيان إسلام مركان أي تبينيان روشكا هل كان أي داود يلقو فلقين دون ناس إذا كلا فلقين تنا أي نكجت شباب دوننا سوابت كنتي إن إذا مدى روشكا أي بدباديان إسلام مركان أي ضبيبان إذا مدى دعوها أي ودن كي يكون رد قال لما يي كواس أو كتير ورشد برتي أزوفيستال أو كتالا مقالة ماريا بول أو مقالة كل كرات على يكرين halkan ayaa sidoo kale daawud yali di kugu soo gudbi doona ruushka oo la og yahay in uu dagaal culusi kala dhaxayo wadanka ukraine maxaa dhanka kala keenay in uu ruushku dabiibo ciidamada ukraine ee dhaawaca waa arin cajiib ah isla markaana dunida ay aad u hadal hayso falaqeyn ayaana ku sameyn doona falaqeyntan waxa ay gala qayb galaya wariyeena abdi wahab aadan abdiraxmaan inta aanu gudagelin daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay inagu soo biir subscribe ino saar channelka furagambalaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaaladeenu halkan ku soo bayno markana waxa aynu gudagelin falaqeyntan su'aasha ugu horeysa ee aan hor dhigay wariyeena Cabdi Waabna waxa ay ahayd sababta ee ilaa iyo hadda ururka NATO iyo reer galbeedka ay taageero hub iyo mid dhaqaale u siin laayeen wadanka Ukraine maadaama ay xilli kasta ay ku celceliyaan in ay taageero siinayaan. Waa mahadsantahay xamdow, waxa weeye dhowrta marka Russia iyo Ukraine laga hadlayaa, dawladdu walba oo caawinaad bixinaysa waxay ku tashanaysaa waxa ay meesha geynayso iyo hubkaas laftirkiisa oo ay mararka qaar ay macquul tahay xitaa inuu gacanta u galo dad aanan aamin ahayn, waayo waxaa lagu jira waa dagaal. Marka hadda Ukraine sidaad ogtahay waxa ka dagaalamaya ciidamada Ukraine oo kaliya ma ahane kumanaan kale oo ajnabi ayaa ka dagaalamaya. Marka saanada military baan siinaynaa iyo waxaas biliinan ugu deeqaynaa marka qaar siyaabo kale duwan ayaa loo fasiri karaa. Waxa iska noqon kartaa marmarka qaar xitaa in iska noqoto wax un dee metalan hadda Mareykanka oo kale maalinta weyd ba 44 bilyan oo dollar ayuu wuxuu ugu deeqay dawladda Ukraine. Marka iyadoo sahanada military iyo awlaada kalena dhinaceeda jiraan, marka taasi micnaheedu ma aha 44 bilyan badda in maalin qura inta banka laga soo qaado ama bankiga laga soo qaado inta loo sarafayo farag loogu shubayo ama farag loogu shubayo ma aha. Waxay waa un dad ugu 4 sano laga yaabo 5 sano 6 sano xitaa ka badan inay lacagtaas oo sii socon karto bixitaankeeda ama in la bixiyo. Waa kow hubka laftirkiisu haddee meeshu laami iskama ho xoolo waxay wax u baahnaanaysa haddee meel la mariyo oo ay suurtageli kartaa in Ukraine la geeyo. Marka erinii cibada lama marin karo oo meel la mariyo ma leh, wadde waa Russia isku gadaantay oo halka ay ciidamadeedii iyo maraakiibtii dagaalka ay jooga meel loo dhowaado ma aha. Inta diyaarad laga soo daabulo oo diyaarada ay soo daabulaan gudaha Ukraine awooda Ukraine toos looma soo marin karo. Marka ala baba u furuna waxa weeye inta markuu u horeeyay dalkan Poland la yiraahdo xabiis uu soo maro dabadeeda markuu Poland soo marana de uu halkaas la keyo hubka la geeyo oo de Ukraine uu soo galo si caadi ah dhulku uu soo maro. Taalab Turkiga ugu wal badan bay dareenaysaa de dawladda Ruushku waxa la la wixii diyaaradaha noqdaano ama gaarida noqdaano ama military oo wadooyinka maraya oo ay warato de inay hub sidan laftigeeda de waa duqeynaysaa. Marka waxaa laga walwal qabaa markii la dhowr shay oo kala waa koowe markuu u horeysaa badda in hadii hubka intii la helo oo baawar la soo saaro dawadooyinka highway-ga ama waaweyn ay Ukraine la soo mariyaadeen ficiladeeda ay leedahay culayskeedana waa ka dhalan karaa waayo dee kaashiya waxaa laga yaabaa inay duqeyso. Marka hubkaas hadii inta la duqeyo dhibaato kale ay gaartana iyana daba culays kale oo intiisa la'eg. Marka siyaabo marka hubka loo gaarsiin karaaba iska culays noqon karto waayo wax toos ah oo Ukraine iyo halkaas u dhacayo macal Poland ayaa laftirkeedu culays ku jira. Duqeymuhu waa iska joogto gudaha dalka meel ammaan ah ma lahan. Marka hubka hata marka lasoo gelinaya laga yaabaa in qaabab kala duwan lasoo geliyo ama marka qaar habeen lasoo geliyo adiguun de si tactical military oo hoosa in lasoo geliyo maybe xataa inay jiri karaan wadooyin dhulka hoostiis maro ama tareeno dhulka hoos maro lagu soo qarin karaa ayaa macquula.
marka aduu siyaabo kala duwan hub loo soo gaarsiiyo. Laakiin reer galbeedku de waxaa la yidhi nintiisii gutaatu kala kaalkaalooda iyagay ka dhex tolan tahay ba marka dhaqaalahoodiiba hoos kusii soconaya iyagii baan laftirkood haddaan israbin oo magaranaysa xataa waa tii dhawaa adugu 2016 Greece isaga baxay. Hadda dalal kale ayaa soo luugsan sida Yurub ay wax u wado marka dalalkii dhan baa suufay oo isku niyad aanay ahayn marka way adag tahay marka markii la kala jeedo in Russia laftirkeed wax badan laga qabto. Tan kale hadee waxaa dee Russia waxeedu ka noqoshe ma leh sababto waxa weeye dee go-aankaas hore u qaadatay waana go-aan ay ku khasban tahay marka waxaad salay qaban kartay inaad maanta qabato waa ayaa daro Ruushka marka haddii jeeraalo waxa uu isku dayayaa in kaartooyin kala duwan uu isticmaalo dee isagu hadda dee maba qababa wax Ukraine la yiraahdo xoog loo maanta Russia ay ka walwasho maba laakiin unda wuxuu arkaa dagaalkaas iyo boor xuftidaasi gantaaladaasi weeraradaas mar qaar gudaha Ukraine ka dhacaya se wuxuu inay tahay dee in meeshaan aanay suurtagal noqon in reer galbeedka NATO ay kusoo dhawaadaan laakiin isagu culayskiisu waxa uu saaran yahay iyo xooggiisu waxa u dhib badan saldhigyada NATO ee ku yaala dalalka liyada Poland iyo dalalkan kale ee jiiraanka la ama ologala intaas ayaa u daran waana ku dadaalaya arintaas marka waxaad moodaysaa marka Ukraine in la wax iska socdo oo dee aan cadad lahayn aan xakad lahayn ilaa intii muddo taas marka waxay dhiigbax ku noqonaysaa laba sheeb waa dhiigbaxo marka ugu horeysa dee dadkii dalkii Ukraine dhaqaale ma jiro watan labaadeed dad ahaan bay u niyad jabayaan magaalooyinkii baa burburay dee Ruushka waxa uu tuuray waa madaafici laga yaaba 200 kilometer inay socoto oo dee tiro aan lahayn marka siyaabo kala duwan bay xaaladda dagaalka dalka Ukraine u soconaya 3-8 maalin ayuu imika soconayaa marka Ruushkana hadee waxaad moodaysaa dalalkii markii hore uu aga jugleynayo cuno qabateen iyo awlahaas ku ficilanaan hadda eegiyaa yaaban oo lan iyo si uun dee hawshu ha loo maarayo matalan waxaa jirta hadda arrin yaab leh oo ay dunidu si weyn uga faalloonayso tusaale ciidamada dowladda Ruushku waxay go'doomiyeen magaaladan warshada berta farsamayso la yiraahdo Azovstal. Azovstal waxaa ku jirta 3,500 askar ku dhow oo ciidamada Ukraine oo noocyadooda kala duwan ayaa ku jira 1,500 ilaa 2,000 intuu dhexeysa waxaa la leeyahay waa sida warbaahinta qaar ay qoreysay waa dhaawac marka maanteedan wada hadlayna waxaa dhacday in dowladda Ruushku ay ogolaato in ciidamada Ukraine laga soo saaro inta dhaawac ah ee warshada Azovstal la yiraahdo dabadeedna wii marka la soo saaro waxaa la geynayaa magaalo u dhow tuulo u dhow magaaladaas oo isbitaal ku yaallo isbitaalkaas iyo eeridaasna dowladda Ruushka ayaa gacanta ku hayd marka adigu balqayaaso dee askartii aad la dagaalamayso oo dhaawacday oo adiga maanta dee shacab ma aha waa askar dagaalamaysay oo inta madaafici lagu garaacay oo dee magaalada intaas gelisay haddana Ruushku waxa uu ogol yahay wuli aad dareemi kartaa askartii baa lasoo daabulay isbitaalada Ruushka lagu daweynayaa waxa weyba ag socdo oo goobjooga saraakiil militari oo dhaatay dalka Ukraine iyo rag kaloo khubara ayaa goobjooga marka waxaa qiyaasi kartaa in Ruushka dee cidana cadowgeeda ma daweyso marka kuwii caafimaad qaban way sugin karaan marka waxaa dareemaysaa qaabka dowladda Ruushka u dagaalamayso wax kale ma aha ujeeday ka leedahay Russia waxay rabtaa inay tusto dadka 4 iyo 40 milyan ka badan ee reer Ukraine de inay ka dhaadhiciso in iyagu aanay cadow ku ahayn oo dalkii Ukraine aanay burburin la rabin dan kalena aan ka lahayn laakiin da hawshii dhibaatada iyo mushkiladku waxaa keenay ay tahay ninkaas iska majaajilistara ah majaajilista ah ayaa meeshii ka yimid isla markaana reer galbeedkii aad dhigtay dhaqamadoodii hambaarsan marka waxa marka halka ka muuqanayda Ukraine Ruushku inaan hadda Ukraine colaad badan iyo shacabkaas reer ugu xad isagu in wax badan aan la ahayn laakiin da ay tahay si aanay ugu mid noqon aanay ugu mid noqon dalkaas ee dalalka NATO la isku yiraahdo unda hawshu uu sii wado kulay waa riyaab la inaad ciidamadii aad uga daawacday oo aad cadawga moodaysay ama cadowga ahaa intaad soo qaado adigu aad dabiibayso adigu dhaqaatiirtaada la joogaan oo dhibaato ka soo saaraysa waa arrin kale Putin hore buu wuxuu amray warshadaas xitaa inaanay tuxisigu gelin oo kor laga duqayo weligeedba marka dee waxaad moodaysaa marka waxbaa isbedelay siyaabo kale badan baa loo hadlayaa qaar ba waxay ku leeyihin arrinta wadahadal bay ku timid waana sax xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Ukraine baa sheegay wuxuu arrintan waxa ku timid kulli wadahadal madaxweyne Ukraine baa isaguna arrintan ka hadlay marka waxaad moodaysaa weliba si gaar madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in arrintan way sirdoonka militariga dalkiisu ay ka dambeeyeen marka waxaad yacni filan kartaa bal haddaa in sheeko kale oo intaa ka weyn hoosta ka socoto waayahay Cabdiwahaab oo sidaa hadda ka dhawaajisayba warshadan berta Azovstal la yiraahdo kuna taala magaalada dekedda ee Mariupol
waxaa ku go'doonsanaa dad rayid ah waa laga saaray sida barnaamijyadeedkii ama falanqayntii horeba aan daawadayaasheenna ugu gudbinay. Maantana warbixinta soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo dhaawac ah oo Ukraaniyiina laga saaray halkaas, sida aad hadda adigaba noo sheegtay, waxaa lagu dabeebayaa isbitaalo ku yaala Ruushka. Marka arrintan daawadayaasheenna haddii aad u iftiimiso marxalada noocee ah ayay soo martay wadahadalladan Ruushka iyo Ukraine ah ee lagu badbaadinayo ciidamada Ukraine ee halkaas ku go'doonsanaa. Horta wallaa marka si loo fiiriyo ama dee xaaladda la eego miisaanka la saaro, dee hawshu waa horta hawl ay ku lug leeyihiin sirdoonka dalka Ukraine, kan Mareykanka, kan reer galbeedka, kan NATO iyo kuwa Ruushka. Maalin dhaweyd waxaa wada hadlay hogaamiyaha arrimaha difaaca ee Mareykanka iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka. 18 February 2022 ugu dambeysay labadaas mas-uul inay wada hadlaan. Waxaa kaloo hadlayaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii dalka Jarmalka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Yacni marka waxaad moodeysaa hawshu in ay dee sirdoonka caalamka si gaara reer galbeedka iyo Mareykanka iyo NATO iyo dalalkan sidiiba siiba Turkiga iyo Faransiiska iyo dalalkan kale sheekadu inay tahay sheekay sirdoonku way abaabulayaan. Kolley dowladda Ruushku hadee waxa waayo bilaash ma aha, macquul ma aha inaad iska tiraahdo waa yahay askartina idin daweyneyna, waana idin caafimaadkoodana waa ka shaqeynaya, waana idin soo bixineynaa. Waxaas wax macquul ama waxay Raashiya iska ogolaan kartana ma aha. Marka taladaada aduguba qiyaaso in de Ruushku ogolaado in halka ciidamadii dowladda Ukraine laga soo badbaadiyo oo weliba Ruushku uu daweynayo waa wax kale. Marka arrimaha dadka shacabka aan la wadaagin oo weyn ayaad moodeysaa in hoos ay kasoo karkarayaan, kuwaas oo aan huba toddobaadyada iyo bilaha soo socdin daha laga qaadi doono, isla markaana uu jiro heshiis hoose ayaa jiri kara. Tusaale, maalmihii lasoo dhaafay Moscow duqeymadeedii uu waalid ahaayo dee maalintiiba 2015 maray bishan aan ku jirno 1-deedii ilaa imika aan 17-kii marayna, waxaad moodeysaa in ay hakadeen inta badan dee 2-3-4 ma sheegi karo. Laakiin wixii dee magaalooyinka burburinayo siiriyada dhawaaqaya iyo walwalkii magaalada ka jiray aad moodeysaa inuu yaraaday. Walow Sacaaliye lasoo dhaafay si weyn loo duqeeyey magaalo la yiraahdo Lviv oo ku taala dhinaca iyo markaa waqooyiga galbeedka waddanka Ukraine oo weyba xuduud dhow la leh dalka Poland la yiraahdo. Marka waxaa marka kolley waa un iska arrin wasiir doonka iyo diblomaasiyiin aan la shaacin ee wadaan weeye hore in lagama ogaan karo. Waaba arrinaa dalabka Ukraine waa in ciidamadeedii meesha ku jiray inta lasoo bixiyey isbitaaladii dowladda Ruushka, waaba yacni waa tahay haddii lasoo bixiyey waa lasoo bixin karaa, heshiis waa laga gaari karaa, waa caadi. Laakiin waxaa laisweydiinayaa sidee bay Moscow ku ogolaan kartaa eidar wax shuruudan ku xirin iyo wax iyadana markaa ay damaceedu uu yahay aan loo fulin in ciidamadii ay soo qaado haddana iyo isla iyadii ay daweyneyso. Marka waa aragti aad u farqi badan waayo oo kolba dhinacii loo jaheeyaa ay suurtagal tahay in wax badan ay ka dhigaan. Waa Cabdihab aan raacsado heshiiskan marka ciidamadan lagu soo saaray ee dhaawacyada ah in muddaana ku go'doonsanaa warshadan birta ee Azovstal, saldhig ma u noqon karaa heshiisyo kale oo ay gaaraan labada dowladood ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo lagu soo afjarayo dagaalkan in muddaa ka holcaya waddanka Ukraine? Horta waa suuragal, imikanuna way socotaa, waa wadahadallada soconaya. Inkastoo dee wadahadalladu markay luuqada diblomaasiyadda lagu wada hadlayo waxaa jirta dee wadahadallaan la shaacin. Inta badan sirdoonada caalamku waxaad moodeysaa in madaxdoodu ay hawshu ka qayb, yacni tusaale madaxweynaha markuu rabo in dee hawla cakiran la rabo in la xallayaa, dee madaxa sirdoonka ama ninka basaadka ugu sareeya dalkaas baa loo yeeraa, wasiirka arrimaha dibadda loo yeeraa. Dabadeed waxaa la yiraahdaa maxay arrintan ku tahay. Marka horta inta badan warbaahinta waxaa jirta waxaa badan oo aan loo soo bandhigin, shirar badan oo qarsoodiya ayaa jira. Marka kolley way muuqataa heshiis inuu jiro, waase u malaynayaa in kolley goore goore ahaataba iyo waqti uu noqdoba shacabka loo soo bandhigi doono. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Raashiya maxaa loo ogolaaday kolley. Haddii aan caqligeyga iyo sidaa ma garanaysaa, haddii aan maskaxdeyda caqliga waa anigu waa miisaanka saaro, waxa macquula in waxyaabo badan oo Ruushka uu miisaanka ama miiska saarayo ilaa 3 shuruudood kamid waxa badan laga qabtay. Tusaale, inuu rabo in Ukraine oo dhan uu ka baxayo, laakiin Ukraine ay qasab tahay in wax military aan yeelan oo Ukraine ay iska lahaato dad ama askar booliis oo amniga sukuta amnigeedu gudo military inuu Ruushka ilaaliyo.
arintaas waa suurtagal in ay ogolaato Ukraine, ilaa dagaal baa ku socda dalkan arif buu isaga jira. Siyaasad kale oo gudaha dalka Ukraine baa laftirkeeda holacayso dhowr meel dagaal kaga dhacaya. Marka waa suurtagal in waxyaabaha caynkan oo kale ayo iyo sidoo kale in Ruushku cuna qabateen tara galbeedka ay kusoo rogeen intay suurtagalka ah in laga qaado isaguna wacdida dana hoos oo hoodan garanaysa cid walba ay teedu ay meel dhigatay ayaa kolley muuqda ayaana jiri kara sidoo kale. Marka waa hawl aad u adag, dadka shacabka ay warbaahinta caalamiguna waxaad moodaysaa si weyn looga qarinayo arrintaas, laakiin un kolley waa imaan doontaa. Waxaase xusid mudan in dowladda Ruushku haddaad aragto iminka iyadii Finland iyo Sweden baad isugu kacsan, dowladda Ruushka iyaduna dhinaca Ruushka rafiiq kala ayaa iyadana diiday dal NATO waa soddon dal. Marka uu dal kusoo biiray waxaa qasaba soddonkaas dalba inay garanaysa ogolaadaan oo ay tig saaraan baa loo baahan yahay. Hal iyada ka mid intay diidintay soo ma geli karto ururkaas. Marka dhinac kalena dee Finland 1,300 kilometer oo xuduud ee Ruushka la leedahay. Marka Ruushka intaas oo dhan ma doonayo in uu dareer galbeed iyo NATO ay soo degaan. Hadda hal cod oo keliya iyo koli cod kale qarsoon ayaa hortaagan dalalka la yiraahdo Sweden iyo sidoo kale dalka la yiraahdo Finland. Waana diidmada Ruushka, iyaguba dhowr goor ayay cunuqabateen kusoo rogeen oo dhaqaalaha Ruushka ee dhaqaalaha dalka Turkiga ay khatar geliyeen. Marka waxaad moodaysaa Erdogan isaguna iminka waqtigu uu saamaxay sidaa daraaddeed udug urur ay aad u rabaan oo ka reebayo. Marka kolley xaalado hoose inaad diblomaasiyada iyo wadahadal hoose iyo adiga maxaa kuu darnay waxaan ka tag kuwan qaaday iyo adigu da isu dhimrin badan oo hoosta ka socoto inta badan aanan la ogeyn warbaahintuna aanay ka warayn ayay sheekadu u badan tahay. Laakiin taa micnaheedu maaha dagaalka inuu joogsaday, walow aada dareemi kartid in dadka reer Ukraine imika ay daaleen isla markaana xitaa hataa ee goboladan Donbas iyo Luhansk la yirahdo xitaa qudhoodu waa iska jeclaan lahaayeen rasaasu maro inay joogsato. Marka kolley xaaladu waa iska kala duwan tahay, jawi badanna waa leedahay, dagaalkan wuu soconaya inkasta uusan sidii hore ahayn. Laakiin dee in waxaa xiise leh Mareykankii hadda uu iyo dowladihii kale oo garanaysa Ruush iyo Ukraine taageeri jiray qudhooda hadda ay doonayaan in Ruushka lala hadlo, maadaama dee midowga Yurub dalalka oo dhan ba Ruushka gaaska iyo waxyaabaan dabiiciga uu siinayo dayba kale isaga muuqdaanba goob faaruq oo aanay waxba joogin. Marka Ruushka ku dadaalayaa had iyo jeeraalaba sidii uu dhinaca siyaasaddu kaga guuleysan lahaa waddanka Mareykanka iyo sidoo kale Ukraine. Waa hagaakaasina waxa uu ahaa daawadayaal waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ila falaqeynayay arrimo fara badan oo ku gadaaman waddanka Ukraine maadaama dagaal culusi uu ka socdo. Muuqaalkan laag saar oo sii sheer garay tan iyo barnaamijka kiisa kalena aynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.